طاش طاش وبرنامجكي طاش هاك داو ريال ملك الصور نغ داون انسان يسول بواد نولا صوت طاش طاش وبرنامجكي طاش سيدو كلا وحان ميسانكا وقادنا وحقبتكا يهجر دامدا بلشادا كدعدا انغا او افتيمنا اما كسمنا قف اما كوح والبا بلشادا دبيو ديف وحي بلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديا شيد قيمها قدرنت يا حشمه نغمضن ومركله يا برنامجكيني طاش طاش وبرنامجكيني وبرنامجكيغي وبرنامجكيني طاش علاه وحن كسو قادنا xogaha u baahan in aanu bulshada u iftiimino isla markaasina aan tooshka ugu qabano maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena toosh xaaladda isbitaalka dhimirka ee Gabiley tan iyo markii la aasaasay iyo duruufaha kala duwan ee isbitaalkaasi soo maray ujeedada barnaamijkani ayaa waxay tahay muhiimadiisu quluubooda jirta qani iyo sheekhowe hadaba aniga oo aan ka hor dhacaynin ujeedka barnaamijkani aan u soo diyaarinay isla markaasina aan isugu hawlay in aanu tooshka ummada ugu iftiimino ayaa bal hadda waxaan tooshka u dhiibi doonaa isla markaasina ku reejin doonaa saaxiibkay Cabdirasaaq Axmed Hayaal ilkacase oo isagu si faahfaahsan inoogu soo bandhiga xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee isbitaalka dhimirka Gabiley iyo waliba talaabooyinkii loo aasaasay waxaan xusid mudan in la sheego mawir kale ujeedooyinkii loo aasaasay annaba mahir gashay ujeedadii loo aasaasay iyo habkii lagu aasaasay sida uu midho dhalay hadafkii iyo himiladii laga lahaa isbitaalkani hadal badan haa ma lagama buuxshee haye Cabdirasaaq isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley waxa la aasaasay 22kii December sanadkii 2012kii waxana fikirkaasi ka soo go'ay ururka mutadawiciinta ah ee Samakaal oo arkay baahida weyn ee ay u qabaan dadka qaba xanuunka dhimirka isla markaana ay ku gadaamay yihiin dhibaatooyin caafimaad darro oo ay hooy u tahay dhaxanta qabowga iyo gaajada taasoo waqtiyada habeenkii lagaga hoydo dariiqyada iyo wadooyinka waxayna u dawaafaan jihada dhinaca ay doonaan oo ay kala kulmaan daal rafaad iyo on qaarkood inta ay jidkaasi ku jiraan waxay uba dhintaan shil gaari runtii waa arrin dhab ahaan laga damqado oo hoos loo eego maadaama aynu nahay dad muslimiin ah naxariista iyo isku damqashada iyo weliba gargaarku waxay ka mid tahay dembi dhaafka iyo naxariista maalinta aakhiro eebe uu kugu naxariisanayo ee aad ku heli doonto dembi dhaaf waa maalinta aanay jirin ehel asxaab iyo qaraabo toona ilaa wixii aad camal saalixa dhigatay mooyee I am
ururka samakaal iyo shacabka reer gabiley waxa dareen ahaan damaqday arintaasi waxay ku midoobeen inay si wada jir ah u bilaabaan dhismaha isbitaalka dhimirka ee magaalada gabiley si ay isbitaal u helaan dadka qaba xanuunka dhimirku waxaanay ururka samakaal qadar lacageed oo dhan 1000 shilin oo Soomaaliland ah ay ku bilaabeen qaaran ururin ay ka sameeyeen gudaha magaalada gabiley oo calaamahirad looga qaadayo habeen kasta si loo daboolo baahida dadka qaba xanuunka dhimirka isla markaana loogu sameeyo isbitaal anta oo bisho tahay 22kii bishii December 2012ka ayaa maanta waxay noo noqotay inaannu jeexno oo la bilaabo isbitaalka dhimirka ee dadka maskaxda wax uga dhiman yihiin ee magaalada Gabiley taasoo markii hore aanay jirin haba yaraatay wax isbitaalka ah oo maxay hayday jirta waxa weeyaan hadii aan isbitaalka maanta la bilaabayo waxa loo bilaabay dar Ilaahay dar ilaahayna wax ka fiicani ma jiro waa lagu bilaabi wixii kalena waxa laga sugayaa ummada ilaahay ee dar ilaahay uu la baxsa oo ugu badan gobolkan laga dhisayo ee maxay hiday ah diaspora ahaa hadan dibadda ku maqlo reer gabiley kuwa gudaha ku jira tijaariinta ahaadaan iyo Soomaaliland oo dhan waayo waa xasanaad weeyaan xasanaad kale iskuma koob waa inuu dalka wax ka qabadkiisa iyo aakhira wax dhigashadeeda labadaba inuu qofku u dhigal nuglaado intay shilinka haystaan ay wax ku qabtaan oo ilaahay wajigiisa iyo dalka aawadii iyo dhaxal reebisay dhalaankooda wax u reebayaanba ay u digtoonaadaan ay u shaqeeyaan ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo cid kastoo ka qayb qaadatay fikirkani iyo dhismaha isbitaalkani dhimirka waanu suura galay oo dhismihi isbitaalka waa lagu guuleystay dhameystirkiisa kadib markii ay gacanta ku dhigeen walaalaha mutadawiciinta ah ee samakaal oo kaashanaya qurbajoog qolqoljoog ganacsato iyo waliba xukuumadii Axmed Siilaanyo oo dhamaantood u tafaxaytay sidii loo dhisi lahaa loona dhameystiri lahaa dhismaha isbitaalka dhimirka waqti haadirkana isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley waxa uu marayaa marxaladii ugu fiicnayd waxa ka howlgala dhakhaatiir badan wayna ku nasteen dadka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalku oo qaarkood wayba ku caafimaadeen oo Ilaahay waa ku daweeyay balaynu eegno agaasimaha isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley Dr. Muqtar Abshir Axmed oo ka warbixinaya xaaladda isbitaalka dhimirka iyo qaababka ay u shaqeeyaan anigoo agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Gabiley waxaan ka siinayaa warbixin kooban isbitaalkani wuxuu bixiyaa adeeg 100% bilaash ah hadii ay dawad tahay bukaanada halka ku sugan isbitaalka jooga iyo sariirtooda chiefka isbitaalka iyo daryeelku gabi ahaanba waa bilaash marka isbitaalkan bilowgii ilaa maanta waxa la eegay bukaanno 900 iyo 100 qof tiradoodu way tahay 900 iyo 100ka waxa isbitaalka ku sugan oo isbitaalku qaadi kara waxa weeyaan waa 54 sariiro 54 bukaanno ayaa ku sugan 5 dumar ah iyo 40 bukaanno qaybta ragga ku sugan weeyaan meesha yaray aad kooban oo aragtaan 54 bukaanno ayaa joogo qol walbana 2 bukaanno ilaa 3 bukaanno ayaa joogo qolal single way jiraan bukaanadu markay aad ku kacsan yihiin lagu daryeelo adeegga isbitaalkan aan ku qabannana waa adeeg waafaqsan sida dunida iminka loola tacaalo dadka xanuunada aadka u daran ee maskaxda leh xanuunada aadka u daran ee maskaxda ayaa inagu badan 75% waa groupka psychotic disorders oo u baahan daryeel joogta oo u baahan dawooyinkooda in loo joogteeyo oo u baahan si qof bukaan loola macaamilo bulshada iyo dadkoodi inay kaalin weyn ka qaataan oo dhakhtar keliya waxba u tarin
taasina waxay sababtay in soo noqnoqoshada aad ugu badato. Maanta ilaa waqtigii la furay 318 bukaan ayaa cusbitaalka la dhigay, oo qof aan ku ladnaanin haba yaraatay aan jirin oo waarka laga saaray. Muddada joogitaankoodana wuxuu ku xiran yahay qof walba xaaladiisa xanuun. Qaar baan bil keliya ku saarnaa, qaar baa laakiin muddo 6 bilood, 7 bilood ilaa 8 bilood ee jooga, markuu xanuunkooda aad u daran yahay. Caqabadooyinka ina hortaagan iyo baahiyooyinka aadka ugu daran baan mid iyo laba ka taabanayaa. Baahida ugu horeysa iyo labaad iyo saddexaadba waa dawada. Dawooyinkaasoo qiimahoodu ay qaali yihiin. Waxaan aadka u isticmaalnaa dawooyinka loo yaqaan antipsychotics, dawooyinka dejinaya qofku markuu xaaladiisu aad u adag tahay oo xanuunada aadka u daran ee maskaxda uu leeyahay. Dawooyinkaasoo qiimahoodu ay qaali yihiin oo googo badan leh. Dawadii aadka aan u isticmaali jirno qofka aadka u kacsan aan ku mudno islamarkaaba degi jiray, haloperidol IV, waad garanaysaa dawadaasi lama hayo waddan kaba laguma hayo. Waxaan isticmaalnaa clarpromazine, taasi oo u adag tahay dadka aadka u da'da ah ama wadna xanuun leh, dhibaato xanuunna kaloo dheeraad leh, aan loo isticmaali karin. Marka dawooyinkaasoo googo fara badan leh ayaa jiro, qiimahooduna aad u qaali yahay oo aan goon kari weyne. Dadkii bukaan socodka ahaa tiradooda ay 900 oo bukaan kor u dhaafayso, iminka dawo ma siinno, prescription yar baan u qornaa. Dawooyinkii outpatient-ka dadkii bukaan socodka ahaa waan goon kari weynay, waan joojinay muddo 3 bilood in ka badanba. Sodium valproate sodium ka mid waxaa la iibiyaa $10 baa la siiya, inagu waxaan joojinay muddo 3 bilood in ka badanba. Dadkaasi warqad yaroo prescription ayaa loo qoraa, taasina waxay kaalinta koowaad ka noqonaysaa soo noqnoqoshada xanuunka relapse-ga inuu bato. Waxaa sababaya dawada outpatient-ka aan free lagu bixin karaynin oo dadkii prescription loo qorayo. Dadkan kale halka ku sugan gebi ahaanba haddii aynu dawo siino macal outpatient-ka aynu yidhaahno waxaa ku baxaya qiyaas ahaan $2,500 markaynu qiimeynay, oo weliba aan ka jarnay dadka aan toos dawada u qaadanaynin oo jarjarayo. Markaan ka saarnay waxaa ku baxaya $2,500 ayaa ku baxaya. Iminka waxaan siinaa dadka cusbitaalka ku sugan oo keliya, waxaana nagu baxa $500 ayaa ku baxa bil walba qiyaas ahaan. Haa, bishiiba $2,500 baa ku baxaya haddii bukaan socodkii dhammaan dawaha la siiyo la yidhaahdo. Lagamana maarmayo in dawo la siiyo wayaan dadkan, waxayna u badan yihiin dad danyare oo aan goon karayn dawa. Waxaa jirta mood stabilizer, sodium valproate sodium ka mid waxaa la iibiyaa $10 baa la siiya, inagu waxaan ku helnaa dad aad noola saayro qiimihii halkaa laga keenay ku iibiyo oo $5 keliya ayaan ku helnaa. Taasi lafteeda sodon mid marka $5 lagu iibiyo aad bay odkaanaysaa in la iibiyo bukaan la siiyo. Marka dawooyinkaasoo qiimahoodu aad noogu adag yahay oo aynu goon kari la'aanahay ayaa dhibaatada ugu horeysa. Tan labaadna waa shaqaalaha halkaa ku sugan cusbitaalka, waa 25 qof. Marka nurses-ka halkaa jooga iyo shaqaalaha hoosaadka qeybta nadaafadda, qeybta cuntada iyo washmanada halkaa jooga, qeybta ilaalada qaabilsan oo isbedel iyo shift isku bedelo, 25 qof baa jooga. 25 qof waxay ku joogaan ilaa iminka waa dad voluntary service ku joogo, saacadahooda iyo waqtigooda badan geliyo. Hal qof oo bayrool ku jiro ma jiro. Maxamed Tubow, marxaladahaasi kala duwan ee aan ka soo sheekeeyey iyo kuwo kaloo badan oo aanan halkani ku soo koobi karayn ayuu soo maray yegleelida cisbitaalka dhimirku. Markaa Maxamed Tubow, balaadiga dib aan kugu soo celiyo makarafoonka, bal maxaad shacabka reer Gabiley iyo reer Somaliland iyo weliba dhammaan inta jecel inay la baxdo sadaqada maxaad ugu baaqi lahayd maadaama lagu jiro waqti adag oo uu jiro xanuunkani coronavirus ee ka yaabiya waddamadii waaweynaa iyo Yurubta? Wax badan inay isbedeleen noloshiina adkaatay, dadka cisbitaalada dhimirka jiifaana ay sugayaan inta Ilaahay ka sokeyso dadkooda walaalaha ah ee muxsiniinta ah, bal maxaad ugu baaqi lahayd Maxamed Tubow maadaama bishii barakaysnayd ee Rabadaan ay kaabigayna soo saartay? Waa mahadsantahay Cabdirsaaqow. Runtii sida aynu soo sheegnay,
isbitaal kani waxaanu garan karnaa marxaladii lagu soo aasaasay iyo qaabkii loo soo aasaasay iyo waliba maanta halka uu marayo sida aad sheegtay dadka maanta ku xiran ama ku sugan goobtaasi waa dad iyagu miirkoodii beelay isla markaasina lala tacaalayo xaaladooda walow qaar badan oo halkaasi lagu baxnaalinayay allah sareeya subxaana wa tacaala uu caafimaadkoodii siiyey kala soo reeyeen xaaladii marka hore ay ku sugnaayeen isbitaalkani alla mooyaane bila aadan u maqan dadka halkaasi ku sugan ma jiro keliya cidda ay sugayaan waa walaalaha muxsiniinta ee soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin daafaha dunida gaar ahaan shacbiga reer somalilan guud ahaanba meel kastoo ay ku sugan yihiin sidoo kale waxa inagu soo foole xiliyadii aynu alaaba ka shaqayn jirnay amaba aynu ummadda usoo bandhigi jirnay dadka jilicdansan iyo sidii wax loo tari lahaa maadaama bishii barakaysnaad ee ramadaan ay kaabigayna soo saartay maalmo qurina ay ka harsan yihiin waxaa naga xusuusina in ummaddaasi cid kasta oo kheyrka jecel cid kasta oo ka qayb qaadanaysa in ay sadaqo la baxdo in ay sekada la baxdo in ay dadkaasi walaalahooda ku darsadaan qorshaha isla markaasina sadaqada ay bixinayaan ay qayb ka noqdaan dadkaasi sidii ay u quudin lahaayeen bishaasi barakaysan ee ramadaan waxaa kaloo aanu ummadda xusuusina in aanu waxaa kaloo naga xusuusina in aynu dadka danyarta ah ku sugan guud ahaan gobolkani gebiley sida ay u kala jilicsan yihiin insha allah haddii allah awoodda la ogolaado intii alla la garansiiyo aynu u soo bandhigi doonno ummadda si ay sadaqada ula baxaan sadaqada aad maanta daawadeed la baxdo ayaa ku badbaadin doonta maalinta aanay ku anfacaynin maal magac mansab midina ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooye haddaba ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan walaalaha muxsiniinta walaalkayga muslimka ahow walaashayda muslimada ahay waxaan kaa codsanayaa haddii aanad wax kale u awoodin walaalaha in aad ku caawiso fadlan sii gaarsii muuqaalkani amaba warbixintani walaalaha kale ee soomaaliyeed ee iyagu khayrka jecel si ay uga qayb qaataan iyadoo taasi laftigeedu ay ku tahay ajar iyo xasanaad maadaama aad sii baahisay walaalkaa oo dhibaataysan islamarkaasina walaalkaaga kale ee khayrka jecel uu wax ku soo taray marka aynu inagu isku naxno ee aynu taakulayno walaalkeenna dhibaataysan ee jilicisan ayaa allah sareeya subxaana wa tacaala uu samada inooga naxariisanaya waana mid allah sareeya subxaana wa tacaala aynu ka rajaynayno inuu inoogu naxariisto islamarkaasina miisaanka khayriga ah uu inoogu daro inaguna badbaadiyo maalinka aanu jirin magac maal iyo mansab ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigata mooye waa xilligii loo baratami lahaa khayrka waa xilligii laga gaashaaman lahaa aafooyinka iyo balaayooyinka ka taagan maanta dunida sida xanuunka faafa ee covid 19 oo ah aafa dunidii oo dhan kaga qaylisiisay islamarkaasina kuwii awoodda adduun sheeganayay ka qaylisiisay kuna dhacay waxaynu allah sareeya subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu balaayooyinkaasi iyo xanuunadaasi inabaal mariyo dabaylahana uu naga raaciyo inta kale ee walaalaheenna muslimiinta ee xanuunkaasi haleelayna waynu uga ducaynaynaa inuu ilaahay caafimaad sareecana ugu bedelo inana khayrka iyo jidka toosan ina waafajiyo like and subscribe ah hilmaamin daawade siina shargaree warbixintani wabillaahi towfiiq intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi waa bahweyntii toosh waa anigoo ah maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba oo isku soo dubaridaha barnaamijkani ah iyo weliba cabdirasaaq axmed hayaal ilka case oo isagu idii daadihinaya barnaamijkani isla markaasina idinla socodsiinaya warbixintani inta aynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijka lamid a waxaan idinkaga tagnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh. I'm sorry, you're not.